magacaygu ugaas Axmed Salabaan Shide ugaas Mihigaan inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun taad yaad baan ku xumay musiibada dhacday ee ka dhacday bacdayaasha waaweyn musiibadaas waa mid lama oran karo cidaas waxa sameysay waa musiibo dhacday wixii baarisa waxa weeye booliska iyo cidii ku shaqale iyo baarista ayaa ku shaqale baarista taan ka hor dhici maayo cidii dabkani meeshu ka yimaado ama xarka leeyahay ka yimaado ama ciidaha gutay taa waxa ku shaqale laamaha dawladda amniga halkan waxaan leeyahay meesha dhibaatada ka dhacday dadkii meesha waxaan leeyahay awal khayr qaba Allah idin siiyo waxaan leeyahay barigii abaaru way dhaceen Soomaaliya abaaru ka dhaceen gobolada dhexe waa loo gurmado lacag milyan dollar baa la geeyay gobolada dhexe oo reer Soomaaliland geeyeen halkan baaq baan ka diray waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland meel ay joogto qurba joog iyo qulqul joogba halka qasaare aad iyo aad xun ayaa ka dhacay nafku alxamdulilaahi rabbil caalamiin nafun baan ku gooyn dhaawac badanna waa jira waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed wixii afka Soomaaliga ku hadasha iyo dawladaha jaarka iyo kuwa deeqbaxayaashaba halka qasaare milyan dollar oo aan la soo koobi kareen waayo dharkii iida ayaa la keenay haddana dharkii iida la keenay waxun baa u baxsan lahaa dharkii iida ayaa la keenay waxba meesha kama bixin waxaan leeyahay horta dabkii ula wasiiqaya wax laale wixii dabaq ahaa ayaa hoosta ka baxaya ciidamada dabdamiska iyo ganacsatada baabuurta waaweyn iyo booyadaha dalka reer Soomaaliland maanta Hargeysa lama arkeen haddana ilaahay dad gacmo is haysta mudane iyo marwo inan halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka hore ilaahay marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa hablaha reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa reer Hargeysa oo cuntada iyo biyaha iyo lacagta waxa la iyaga gurmanayay waayo rag waa dabka ku jiro oo aanu waxba aanu cunin oo aanu waxba abin mid dabdamas wadaana ma shaqeyn kareen mid askariyana ma shaqeyn kareen mid kalena ma shaqeyn kareen hablaha reer Soomaaliland iyo hooyooyinka ilaahay waxaan bariyay in hablaha reer Soomaaliland ilaahay khayr la kulmiyo wax badan oo aan filaneyn oo qalbigooda ku jireen kulligood baa ilaahay siiyo waliba gaar ahaan hablaha reer Hargeysa iyo hooyooyinka ilaahay saasan uga bariyay ciidanka booliska asluubta militariga dhamaan ciidamada Soomaaliland waxa la ilaahay waxaan idin ka bariyay in dalkeena aqoonsi helo shaarkuna la noqdo darajo khayr qabta lana siiyo halka madaxweynaha qaranka baaq baan uga soo jeedinayaa waxaan leeyahay hawshaas waa mid lagu wada dhacday Soomaaliland aad iyo aadna waa ugu xumaan ciidanka meesha joogay dabdamiskii meesha joogay dabdamiskaba ciidamadu bay ka jiraan ciidamadaasi way shaqeeyeen shaqadoodii mid ka badan si loo gmadiyo mid ka badan bay qabteen daacadnimo waxa la ciidamada si gaar ah loo eego cidii darajadu ka yartay darajada loo kordhiyo waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliland waa mahadsantiin dhamaan anoo kala reemin ciidan kastaba meesha waa joogay oo soo dhabar kuwii xalay aan ugu tagay baan saakana ugu tagay ciidamada Soomaaliland way mahadsan yihiin meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciidankii jira ee jooga Allah idin ka dhigo ubadkiina iyo idinkana Allah idin barakeeyo darajadiinana Allah karoodi ka qaado halkan waxaan ka leeyahay dadkaas markuu waqtiyo dadkaas waxay u baahan yihiin hanti bay u baahan yihiin waayo ummadan ayaa meesha ku gubatay ilaa 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir baa gubtay ilaa imkana dabkii uu siqiiqayo qaarkood fooqyadu sii baxaya waxa leeyahay dadka wax tarbiyay dadkaasi u baahan yihiin halka waxaan kaga hadlayaa qaadka waxaan leeyahay qaadkii maalintii waddanku gubtay baa qaadkii la kordhiyo si xil lagu sii daray waxay taraan dadkii halkii ciidanka loo geyn lahaa ee dadkii dabdamiska dibinayo wax laga tar lahaa aamina gaafiyo iyo farasbo way kiciyeen waa halkay dadku wax ka tar lahaayeen waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland waa balqaadka inaynu iska deyno bal bisha Ramadaan inaynu iska deyno bal dadka aynu caawino gubtay ee dhibaatadu ku dhacday la kelmad kale aan ku darayaa waxa weeye waxaan arkayaa ninka la leeyahay Habooni ee Afyaanka kulmiye sheegta ninka oo dab la baqtiyay dabka maanta Hargeysa ka kacay mid lamid oo la baqtiyay oo ceeb ku ah Soomaaliland oo ceeb ku ah ummadda Soomaaliland digta gudaheeda oo ceeb ku ah cid kastoo soo hadal qaada haddana inuu fadhiyado la dhameeyo hawsha waxaan leeyahay ceebaha dadka bini'aadanka lama faro qofkii ceeb fadhow gurigaaga iyo reerkaaga unbay ceeb kaaga imanaysa haddaad caarka farto
maanta hablaha reer somalilan waxay ciidankii iyo dabdamiskii iyo waxqabadka ay qabteen raggaygii meesha marayay maanu qaban intii ciidankeeda meesha ilaalinaysay hantida ka gubanaysay mooyaane inta kale waxa laga yaabaa inay meesha buuq iyo daawasho la timi laakiin hablaha reer somalilan iyo ciidanka reer somalilan iyo dabdamiska iyo maayarka waxaan ilaaway maayarkii cabdikariin axmed mooge ayaan ilaaway maayarka waxaan leeyahay shaqadaadii waad qabatay mid ka badanna waad qabatay horena waad u shaqaysay dibna waad u shaqaysay maayarka waxaan leeyahay ilaahay garabkaaga ha galo hawsha aad haysana ilaahay ha kula sii qabto waanaad shaqaynaysaa shaqada aad hayso ilaahay ha kula sii qabto waxaana leeyahay madaxweynuhu markuu dhasho wuxuu la saaxiibaabaa leeyahay dad waxay jecel yihiin u sheega ma aha madaxweynaha somalilan waa madaxweyne kastoo adduunka ka mid ah madaxweynuhu ninka runta u sheega uu iska fogeeya mid wuxuu jecel yahay u sheega ayuu soo dhaweystaa maayaraduna de waa madax waxay dowladda hoose madaxu yihiinoo qaar badan baa la saaxiibaya maayarkii hore ee solteco waxaanu qabanba isagoo ayaama joogay qabtay maayarkan waxaan leeyahay maayarkan war saaxiibada imaka kula shaqaynaya waa saaxiibo wanaagsan bal kuwa imaka kula shaqaynaya ku garab taagan ha iska bedelina kuwii solteco helay ee maayaradii hore helay ee u sheegay waxaan jirin ee wuxuu jecel yahay u sheegay yaanay ku helin si fiican baanad u shaqaynaysaa anigu halkan laabka gol jannaan ku soo laabto maayarku isagoon askarina idina ilaalina oo dhex taagano waa markii biyaha la jeexayay ayaan u joogo assalaamu calaykum calaykum salaam si fiican baad u shaqaynaysaa waan ku amaliyey baan kuna waan dhaaf markaan waxaan leeyahay madaxweynaha baad ku fiican tahay maayarkow cabdikariin axmed mooge aqoon isuma lihin laakiin waxqabadkiisa aqoontiisa bartay iyo wax wanaagsan u qabtay cid kastoo wax wanaagsan qabata waxaanu leenahay jazaa allah khayr waana mahadsantihiin ganacsatada reer somalilan siday dabka uga qayb qaadatay siday u baqtiin lahayd waxaad tahay ugaaskii guud ee somalilan afhayeenka aad ku dhufatay yuu wax ka sheegay barkhad iyo arrimihiisa wuxuu ka sheegay inanta saas leeyahay iyo barkhad hawshii meherkeeda halkaa lagu dhameeyey somalilan in badan baa sidaas u mehersata in badan oo somalilan arrimaha dhaqanka ah ee gelaya ina talaabo oo afhayeen dhan xisbi sheeganaya ina talaabo laga qaadan maanahayn talaabo anigu ilama ahayn laga qaadayo ilama aha talaabo laga qaadaya ma jirto waayo talaabo dhibaato badan oo ka dhacday Hargeysa ayaa dadkii ama xisbiga ka soo jeeday ama dawladdu dhibaatadii geystay maanta talaabo laga qaadin marka waxaan u arkaa inuu heege ku jiro booni talaabo laga qaadayana ma jirto waxaana leeyahay magaca u bixisay muxuu ahaa anigu waxaan u bixiyey Soomaaliya darbani iyo xarwalwaalkan u bixiyey ninka leeyahay booni waayo war xukuumaddiiba ka soo horjeeda xukuumaddu waa inay wixii wanaagsan taageertaa laakiin dab la baqtiyey ceeb wax somalilanka wuxuu ka mid yahay buuni wuxuu ka mid yahay maamulka imika dalka haysta dowladda barakeysan ee somalilan imika dalka haysta ayuu ka mid yahay marka madaxweynaha ceeb baana ku yahay madaxweynaha hadalkii hore uu uga hadli jiray TV-ga markuu hadlaba kulmiye wax ka tagi jiray kuma yeel markuu hadlaba waxaan waa burasanka ka soo baxday buuni kulmiye waa burasanka ka soo baxday kulmiyana garan maayo waxaana leeyahay madaxweynaha qarankuna waa mahadsan yahay xalay uu marayay meesha waxa jira cabdiraxmaan cirana waa mahadsan yahay ugaas waa tahay ugaaskii guud ee somaliland waxa jira xalay in dalka Ethiopia uu soo gurmadeen oo gaadiidkooda yimaadeen ilaa 5tii ilaa iyo madaxweynaha waxa la leeyahay shacabka reer somaliland isweydiinayaan Djibouti oo in badan madaxweynuhu sheegay inuu walaala ay nahay alaalaan ka xitaa xaqii inuu arrinta ka soo hadlo ilaa ra'iisul wasaarihii UK Ingiriiska ka hadlay arrintan ka dhacday maanta Somaliland qasaaraha weyn ee suuqii wanaag ganacsiga gubtay madaxweynaha Djibouti xitaa ka hadalkeedii la daahay lahayn ka waran anigu waxaan maqlay madaxweynaha Djibouti uu xanuunsanaya ayaan maqlay hase yeeshee madaxweynaha Djibouti Somaliland bay ka tirsan tahay waxa weeye waa gobol Somaliland ka tirsan Djibouti gobol Somaliland ka tirsan weeye weligeed ba gaala hadda ganaatay Faransiya iyo Jarmal iyo ayaanka reer Yurub waxa weeye waxay ka tirsan tahay Somaliland waxa weeye waa gobolada Somaliland bay Djibouti ka mid tahay marka Djibouti inay soo gurmato xaq bay u lahayd inay dabdamiska soo dirto waxa laala wixii dabdamiska xaq bay u lahayd waxaan leeyahay Djibouti way daahda ma yaga inaga tirsan anigu waxaan kala garan waayay Somaliland inay ka tirsan tahay Djibouti iyo inay ka tirsan tahay Djibouti ay Somaliland ka tirsan tahay waayo madaxweynaha qaranku Djibouti aad buu tagaa qoladan xusbiyaduna waa kula baasaboor bay ka haystaa baasaboor buu ka haystaa
jabuutiyaana haddana jabuuti sidaynu inaka u nahay inooma aha halkan allaha u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo daahir riyaale madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay soo ahay maxamed xaaji ibraahim cigaal jabuuti wuu nabcaa wariyaa b b c da youtube-ka ku jirtaa wariyaa wareystayna xaaji ibraahim cigaal jabuuti ina cumar geelaa soo baxay wuxuu yidhi waxaa la madaxweyne ma hambalyaanaysaa jabuuti ina xaaji ibraahim may buu yidhi waxaa la isoota xukuumaddaadu hambaliyeysay oo yaa hambaliyeeyey buu daahir riyaale hambaliyeeye madaxweyne ku-xigeenkaaga dabeetana wuxuu yidhi ninkaasi waa nin iska hadlay aniga dowladdeeda ma matala buu daahir riyaale halkaasuu ina cigaal ka taagnaa ina cigaal siyaasiga dhabtaabuu ahaa ee somalilan jooga ee dalka hubka dhigista sameeyey ee dowladnimada lagu faanayo iyo qarannimada lagu faanayo sameeyey waxa weeye oo maxamed xaaji ibraahim cigaal ilaahay qabriga u nuuriyo su-aashana ha fududeeyo waxaan halkan baaq uga soo dirayaa ummadda reer somalilan waad arkayseen sheekh aadan sunna wuxuu ka soo hanjabayey gobollada dhexe somalilan qof walooba ka dhinacaaga fadhiyo waa inaad ogaataa guriga kugu xiga ka kiraysanaya waa inaad ogaataa xaafadda jaarkaaga qofka yimi waa inaad ogaataa arbeekada ninka kusoo degay waan arbeekooyinka la yidhaahaa qofka sharci weydiiya waa in arbeekooyinka helaan waxa kameeya jananka ciidanka bileyskana halkan baaq baan uga diraya wasaaradda arrimaha gudaha waxa laala wixii bas bari ka yimaada ee galbeed ka yimaada basasku ha baadheen xafiisku ha baadho waxa laala wixii alaab la saarayo basiskooda tagaasudu ha baadho waxay qaadaysa ay meel geenayso ninka tagsiga wata ee laga helo wax argagixisa leeday ama qolyo kale leeyihiin maxkamaddu si fiican ha u qabato ninka baska xafiiska baska ka soo baxay ee baska laga helo ama xafiiska laga helo wax sharciga baalmarsan waa sharcigu qabtaa yidhaha anigu bas baan ahaa waan saaray istabaha waxaan leeyahay istabaa ciidan u tababaran sida wax loo baadho ana ciidanka bileyska ka mida oo gaar loogu tababaray istabaheena hala dhigo somalilan qaranka somalilan awalba iyagaa isilaashan jiray waa reer somalilan waxaa leeyahay dadka guryaha ka kireynaysaan kow waa in la ogaadaa arbeekooyinka dadka imanayo waa in la ogaadaa dadka dalka degan waa in la ogaadaa dadka la shaqeeya dadka xun iyo dadka wanaagsan dhammaan reer somalilan gacmaha iska wada qabsato cadowga meelha looga soo wada jeesto aadan sunnana waxaan leeyahay halkaan u marinaya aadan sunno halkan waa halkaad ku dhashay ku barbaartay ku noolaatay ehelkaagii iyo dadkaagiina way joogaan halkan wixii xun hadday wax ka xun yihiinna dowlad bay leedahay dowladdaana waxa weeye tallaabo ka qaadi doonta waxaan leeyahay halkaad tagtana balaayo iyo dab iyo mashaakil ha ka shidin annagana balaayo iyo dab iyo mashaakil ha naga shidin somalilanna waa mid keliya waanan gacmahaanu isqabsanayna cidina dhexdeeda ma soo mari karto cid kasta oo nagu soo duushana waanu ka adagna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaaga yar bay jiro nugu noqday hoostu kaasoo kale